codbixinta maanta Somaliland ka dhacday ma horteedi doontaa qoysi caalamiya. Codbixiyaasha Somaliland ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee maanta Isniin, taasoo muujinaysa horumarka ka socda Somaliland. In ka badan 1 milyan oo ka mid ah 4 milyan ee qof ee reer Somaliland ayaa isu diiwaangeliyey si ay codkooda uga dhiibtaan doorashooyinka isku sidkan. Doorashooyinkan ayaa in badan dibu-dhac ku yimi, iyadoo doorashooyinka baarlamaanka la qabtay in ka badan 10 sano ka hor, halka doorashooyinka dowladda hoose 4 sano soo daaheen. Somaliland waxay casuumtay kormeerayaasha caalamiga ee doorashooyinka oo ay ku jiraan rag siyaasadeed, kuwaasoo ka yimid meelo ka mid a qaaradda Afrika. Somaliland waxay ka goday Soomaaliya sannadii 1991, laakiin ma jiro waddan aqoonsan Somaliland. Inkastoo aanay haysan aqoonsi, haddana Somaliland waxay ilaashatay dowladdeeda madaxa bannaan, lacagta, iyo nidaamka nabadgelyada. Greg Mills, oo agaasima kooxeed fadhigiisu yahay Koonfur Afrika oo kormeerayay goobaha codbixinta, ayaa bayaan u soo saaray waxa uu ku sheegay in Somaliland ay tusaale u tahay dalalka Afrikaanka. Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland qayb ka mid a dhulkeeda. Dhowr jeer oo wadahadallo ku saabsan midaynta labada dal ayaa lagu guuldaraystay. Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.